booliska banaama ayaa sheegay inuu baadh iyo xabaal wadareed ay rumaysayeen inay ku jiraan dad ay dileen koox diimeed. Baadhayaasha ayaa waxa isha ku hayaan soo qodidda qalfoofka ku hadhay deegaan fog oo ku yaal gobolka waqooyi galbeed ee Nagabi Bugal, halkaasi oo ay ku nool yihiin dadka waddankaasi loogu tegey. Bishii Jeenewari ayaa goob halkaas u dhow waxaa laga helay xabaal wadareed ay ku jireen meydadka 7 qof. Dhibanayaashaas oo lala xidhiidhinayay koox diimeed la rumaysay inay qaadaysay weerar ka dhan ah, dad ay u arkaan inay dhibaato ku yihiin. Dacwadooge Aasal Tukri ayaa sheegay in baadhayaasha ay khasab ku noqotay inay muddo 10 saacadood buuraha fuulaan si ay u gaadhaan xabaal wadareedka, kaasoo laga helay dhinaca waqooyi ee gobolka Nagabi Bugal, halkaasi oo u dhow wabi. Deegaankaas ayaa waxa uu 350 kiilomitir galbeed ka xiga magaalada caasimada ee Banaama City. Waqtigan la joogo suurtagal ma aha inaynu go'aan ka gaadhno jinsiga meydadka ama dadka xabaal wadareedka laga helay, ayuu u sheegay warbaahin maxalli ah. Dhammaan qolfoofka ayaa waxaa loo diray qolalka meydadka lagu kaydiyay gobolka Shiriku, halkaas oo lagu baadhi doono. Waxaa sidaas lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska dacwadoogaha oo ku qornayd luuqadda Isbaanishka. Goorsii horeysa toddobaadkan ayaa booliisku waxa uu soo xidhay hogaamiye la sheegay inuu maamulo koox diimeed lagu magacaabo New Light Good, kooxdaasi oo lala xidhiidhinayay xabaal wadareedkii la helay bishii Jeenewari. Xabaal wadareedkaas oo meydadkii laga helay ay ku jireen haweeney xaamilo ah, 5 caruur ah iyo ilmo yar oo markaas oo hana qaaday, ayaa waxaa la dhigay cisbitaalka. Dacwadoogayaasha ayaa waqtigaas sidaas sheegay. Maxamed Muuse Cabdillaahi.